وإمهاد حجابك وتسان وإنه قبت قرع سي ودقها إيجو فرتة دهبو إيجو بايرناي أباي سيدو كلا دهبو كبارتو كواي أنا يا دقي إيجو كتيني رأي حرناي وإيجو قاتة ها إيجو نقا قاتة أو أبل إيه taliska booliska Soomaaliya ayaa saldhiga degmada Hodon ku soo bandhigay lix nin oo ay sheegeen inay dhac u geysanayeen bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxaana laga soo qabtay qaybo ka mid ah magaalada caasimada qaar kood ayaa laga soo qabtay agagarka Albaraka ee degmada Hodon laba ka mid ah ragan oo isticmaalayay gaari nooc raaxada ayaa adeegsanayay kartooyin cajiib ah sida la sheegay waxaana dadkii ay dhac u geysteen oo isugu soo aruray saldhiga degmada Hodon ay gabi ahaanba ahaayeen dumar ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir dadkii dhaca loo geystay ayaa dul istaagay rag la sheegay inay dhac u geysteen kuwaasi oo agabyo isugu jira taleefanno dahab iyo dhar laga qaatay qaarkoodna jirdil loo geystay anaka waxa deganahay laamiga Daarsalaan anako laamiga soo mareyno ninkan anako mootaraaceyno anka motraaceena oo wuxuu dhahay anaan i qaaday dhawiya ahe walaalkiina ahe dad wax la siinaysiin aniga iyo quura okay maxaan u qaaday ha dhahay $10 aan u qaadaa walaalihii tiin wax dhibna mini geysanay soo bax dhawiya ahe okay sidaaba ku raacnabo wuxuu dhahay qofa inta ka soo qaadi raba qofa soo qabana hor madiinani war qaada sida ayaa dhahan wuu qaaday meeshii wuxuuna geeyay meel oo dur dur oo odwin waay dad ka dhahayeen meeshii markuu u geeyay ama meeshii tagnay een wuxuu sameeyay een abaayadasi aan ahayn loo mobile waxa wadan iPhone ah bis loo mobile iPhone ki waxa dhahay keena ka saxadhe hadda dhawayaa tahay dhahayse maxaa kugu seenaa mobile keena waxa yaa tahay ka soo dhahay dilina ee mobile dhiiba ana isku dhiji gabadha kal way dhiibtay an way dhiibe ani iyo woon kal dhaqaaji xaqi xaqiin geeyeen laba nin ay ahaayeen nin kala socday xaqi xaqaan la kala geeyay marka xaqi xaqaan la kala geeyay idan abel ediyal soo wadiisa shaqta anin abel ediyey wadiya ani abel edi ma qani yaray mobile kwali kana man aqan abel edi sasmi aha wuxuu dhahay u soo dagta uu na dijiy markoo na dijiy xaq islaay aan iswaale mobile kana si aad dhahay isnuuxi oo dhahay daragtahay waa imaad xijaabka wadisan oo inuu qabto qaracsi oo dhagaha iga furtay dahab uu iga bayarnay abaay sidoo kale dahab uu ka baartu ka waayay aniga dhiga iyo katin yar ay xirnay uu iga qaatay haa idigu naga qaatay oo mobile oo abal ah anay galmudug aad deganahay marka aanu 6 saac iyo bar markay ahayd oo ii maada soo marka een xafad diridda marka jirjinaa iska fadhiye oo ii maade wuxuu dhaabtay oo een calshan qof aan wacday qofkii marka la ahay meeshan ayuu xayiranaya lambar ii wac lambar ii wac ma waxa sala marka mobile een waa wadataa ma ka wacatid suuramay abtay oo dablaan oo iyo dame ii wac markaas aad dhahay qof maradu abtay ku dhaa qof weyn waaye mobile ka dib isku dhijiyay bis uu isoo dagtay markuu isoo dagtay majirtiinka fadhiyey lambarka waa dhaho wacada marka uu wacday markuu wacday uu la dhaqaaqay gaari uu la galay markaas gaari markuu la galaa dhaa isii mobilka maxaa gaari uu la galeysaa suulmay abtiyo macaanu lambarka ka wacana haye waa u siiday mar mar hadduu hadana labaad abtiyo u dhahay waa u siiday oo ay qaatay gaari uu la galay gaari markuu la galay lambarkaas intaas uu dhacay ma ogtahay dhagta markuu dhacay dhagtu saaray markuu arkayno lambarka dhacayo inta ku jaray oo gaari kaliigi soo hayay shirka meesha ku fadhiyey meesheeda kale u dhigtay markuu dhigtay anoo ku dhigaadhay si mobilkayga si gaari uu fura ku rugtay asoo gaari fura ku dhigan baa kula dhigan mobil gaarigiina u socdo aa kula dhigay markaa arkayna ku dhiganahay oo intuu kala tuuray oo ifaniiniyay oo hadana gadaal u laabtay uu soo xog u maray markaas wuxuu rinno lugtay marsiyo oo gaariga dambe bis markuu la fagaadani gaari ma gaara ma gaari ka dawr kara marka intaas aan ciidda ku qasmay oo iyo cararay oo dirdir oo iyo fakaday bis waa iska dhaafay inshaalla ma andaraad wiilkan horta wada caad isku barane markaa isku barane laba maalmood oo ka soo wareegato caad mobilkii soo wacay wuxuu dhahay intee joogtaa kadib waxaa dhahay aroosa joogaa meel waxaa joogaa bulxuwe xala saaxda aadhay kadib wuxuu dhahay dhib ma lahan anaa ku soo doonaayo haye sidaa gaari cabaar mko gaari soo socday mobilka markaa koo degara mobilka iyo bacda dhar aroos oo kale imaasan u hay kadib gaariga wax soo xir camal noos kadib gaariga xoog socda iga tuure dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta ee gacantan dhan way barsan in ay jabsanay ma ay lugta jilibka Cabdi Fattah Cali Umar waa mid ka mid ah eedeysanayaasha waxa uu sheegay inuu yahay milkiilaha gaariga iyo bastoolada waxa uu qirtay in tiro dhowr iyo 20 mar uu dhac geystay isaga oo ka gaabsaday sababta ku kaliftay waxyaabaha la sheegay waxna waa ka jiraan waxna waa qalad ummad inta soo wada istaagteena dadan xataa aan aqoonna jiro
يدد وحنروح مرينا ونسقل دم حقوق عدنا. أنا هاد بين شيء ما لورق فواق أنا لكن أتكلم على التليفون. علي نور علي حسن أو إسناور باهنتا وحكوي دي سي فالكا لغوسو إيدي أي شيء إنو يا هاي فرسمية قان وحشقاه أي سنكد حينين عبد الفتاح بل سيه موبيلا دا وجبين جري سيدا وشيء أنا كان فضل شقان تليفون دعت كمرد حينين تليفون ويكن سناي وأسماني مرة تليفون لقدا ويكن وكا قدناي لكن إلا حد وحن أهرناي وحن لغوسو عدي متنا مجران أفيانك بوليس كالصومالي يا شيء إن تضوي لباتنكي بشن ilaa maanta gacanta lagu soo dhigay burcadan qaar kood dhac u geystay goob ganacsi dhamaan moobeeladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamada awoodu u leh kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunku uu dhaco agabkoodii dadku waxay u soo dooran karaan saldhigii markii hore reportka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco qaar kamid ah burcadan ayaa iyagu la sheegay in ay isticmaalayeen mootooyinka nooca loo yaqaan bajajta burcada muqdisho ayaa marba marka ka sii dambeysa waxa ay la soo baxayaan kaartooyin la yaab leh oo ay wax ku dhacayaan iyaga oo qaadaya tilaabooyin dadka lama filan ku ah zakari ahmed muse tv shabelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.